ciidamada booliiska somalilan gaar ahaana kuwa saldhigga booliiska koodbuur ayaa gacanta ku soo dhigay qamri iyo nin rag ah oo ay sheegeen inuu isku soo ekeeyey qaab dumar ah oo ay ku soo qabteen qamrigaasi saraakiisha ciidamadan qamriga soo qabtay ayaa sheegay in xaafad lagu magacaabo hilowle oo ay degan yihiin dad barakacyaal ah ay ka soo qabteen ruuxan waxaana la sheegay in lagu soo qabtay howlgal ay ciidamadu ka sameeyeen qaar ka mid a xaafadaha kala duwan ee magaalada hargeysa taliyyaasha saldhigeeda ciidamada buliiska somalilan gaar ahaana saldhigga koodbuur ee magaalada hargeysa ayaa sheegay inay soo qabteen kamri iyo raggii watay waxaana ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada looga hortegayo falalka magaalooyinka somalilan lagu soo gelinayo waxyaabaha maanka dooriya si loo abuuro falal amni daroowaxaan kusoo qqna eedysaniiamrigahaygurig meelid saqabdaqobheed iyadiina waanu haynaa khamrigiina waannu haynaa waxaa kalenu kusoo uuleysanay dhacdeedan tuugada aaan operation ku qaadnay habeen hore iyo shalay toole oo aan iyaga kusoo guulaysanay tuugtii u xadaysay ooay noo xidhan yihiin laba tuug laba eedeysane ciidanka saldhigga koodbuur oo dadaal sameeyey muddo badan dadaal badan ku jiray iyagoo markii hore muddo maalintii saddexaad soo qabtay qamriga alkaa yaalla kana soo qabtay meesha laydhaahdo malowle barakacyaasa kasoo qabtay iyada iyo qamriga gabd haysatay heer waaa la gaadhay in la sameeyo gabdhaha gabdhihii brimged ahayd ee maxaanua caruurtahayn jiray in qamri loo adeegsado waa ceeb aduunka calam ceeb weyaan waa gabhihii rmged guriganoojoogay inla adeegsaoamriloodhiibwaa kal soo qabteen alay iydaraadiskuigtay mobiladaa badan ead arkaysaan iyo labtoga iyo iphoneka iyo intaasoo mobil qof kastoona kol laba ma dhaafi dooa waan qaban doonaa nin kasta oo isku haya ciidankula hwlgalkoodu wadayaan kama daalayaan aduunbaa daali aduunbaa maxaadibaat ama jeelka ku mutaysanwaad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lagakaagamabaxaysoyawaaubaahan taay